digo gabdho inta buugtaan barnaamijkan calaftoon aadaysan iska dhaafay diriskiina is dhahaayo wallahi billahi talaahi ya qofta waa xawaaye jag waaya nin u baahan tahay wallahi wiilasha xaafadda ay ku taagin joog adag tiktok aftana intee joogtaa muqdisho intee joogtaa itoobiya intee joogtaa halkeeso intee joogtaa yuruba joog intee joogtaa kanadan jooga balaay alla idinku rido balaay alla idinku rido diriskiina xataa ku waa jafjaftaan ma ka weysiin na haddii nafta kaa dhacaysa xataa aan kuuro saxakamayn weyso la yiraahay balaay waa waalatay ya geesaha intaa iska fiirisid daf mid soo dhe midda kale waxa waaye naagaha soomaalida ma aragtay daawad insha allah waa diyaar ma fahanteen بسم الله الرحمن الرحيم واو انا والله فله قبر والله هداي وحا اركاي ويل كو جس جساي هو من اكيد ساستا قرب ما تحي انت جوقتا مقدشا نا واوغه هي ماركا ماركا سو بخيس وحاس ليدا نولشا كا هليسن جنيرسم قف او كعاويو او لعا كسيو نينا كو دنيستيد يا هادو جعل كو صبرنكتنا ا جعل لسميسيد نا العقل نين العقل ما جرو والله كو علفتن سوقته و لوزرو مركه بليز ان بليز لوزرده انو سو دسينا قبضه قبضه شقيسته غرينا بزنس كو بلا ونا دعس قد حتا نا سلامده تا شقيسته حوق اسك راديه نفس اسك راديه بسم الله الرحمن الرحيم والله بالله طلع برام شي نينك ماشي كبرتا wuxuu rawaa inaa video qaawana u dirtid ta dhuno u ku dhoya naaya tiishal qawna jirtaa dina aan naqta laga yaaba tiishal ii qawna jirtaa tahay inaa tiisan aheeda tahay gumeysi ku noolaa wallahi ya ku dha een hadii aad isdhaadidna abaa macaan xabad kooyro oo friid oo yaa jacaylkaaga oo jaamacada aad is socotiin xatee faatixa dhe familkiina xalaash wax ka qurux badan ma jiro amaandin faatixa markii laalo niilsku kiin xalaalayo فرجي بدنا فرماي بيبي مدمر ماشي وعرر ماذان واح بدنا اسيسي بدلايا نينا ذا جيبكي سوبينا وحاو دلنا اسكفيري ادى ذا جيبك صاحبك اكو كالسونين وانا ذا جيبك اكو حكو وجران اذا ما حايستا كبري بفور انت الماء ذا للي ننك مركز ديت بلوتين از ديالي كرتين نمن حن حن اجرو او باسترين ايه او مركا اوريه لتد او بيشيس دي دادان قولا ساعة اكتو لكتد الو ده ابا معايا تقانا دي يا واخ كو شيغتا markaas oo kal intee wax ka keenay faatax al aqriya ka dhacay dabaa macaan ko ayu tagal dalq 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 jabka ku buuxa ku dha dhaqtarka adoo sis lacagtaada wada tag waxa ka go markaa lu dhag because of markaa urka yelnis wa ina on your mind a glisa waxaan ina adiga leedahay haba ka soo qaban faarax inuu leeyah adaa iska leh adoo ogay google yar wogta wallahi billahi tallahi ma ta dhaw qosle barnaamijka calaftoon anada level dad badan ku ceebo ilaaba dhaxteen daacadnimo laba isku gursta ay jirtaa qaadan ku dhahay qof oo qof kale daacad u ah ma jiro real serious ah jiro marriage rabo laakiin waxa raban ka sameey na gabar astronaut raban in gabar wax iska raban family geeda hatay at least gabadha badan oo tiktok aan ka ahay gursada oo astronaut qof badu qulaynina ku dhahay naagta xun ay sharmootada ah ana waxa sameyn karaa nolosheeda bedeli karaa naagtaas arko sid waxa arkay iyadoo niikinaysa tiktokga waa la qabanaa waa la bedelaa maama laga dhigaa iyadoo xijaab dheer oo ku dhahayso ninkeyga arkay ma fahantay marka gabdho xitaa hadii SNF weesiin xariifyadan markino media ku jiro ya xariifyada media ku jiro xitaa qaar la astuur kara jiro ninka hadoo special wariyey la maaragtay oo qof ya wax inta ku shubta ka gidi kartay ay tahay wax ku shubta ka gidi karto waxa ka wada yacni qof fikrad la wadaagi karto qof macquul ku arko fikradaada qaadan kara haduu yahay qofkaas is gursan karta wax badan aad bedeli kartaan fahanteen laakiin waxaan asmeeyay naga joojinayo bismillaah aniga gabdho waa ugu dhaartaa laakiin marka arko gabdhiyo safar soo galataada kale wax allaayo mul qiyaamaha ma ugu halkay nimba afar naaga ku soo aadeyso gabdhaha soomaalida ee boodbood kiska dhaafa waxa is bartiin mutaqaaniin dulqaadka isbara ninkan inuu rabbi big deal ahayn
midan ku sheega ninka iyo noloshiisa lagu sheegay dhanba waxa uu mataqana adiga inta guri freeze lagu dhiibo lagu dhaaya building this contra arur ku dhaxdhal adiga kaliya masuulkana qafoon dirinka noqo waa badbaate fundiyal kala u baahanaa oo elmeel fundiyal kala u baahanaa marka aan vacation kaga soo qaadan xarifkayga mashquulay garab ma loo baahno wallahi bila masar ka sa khaldar idin kala aan marka ku soo baxay ba masir jir aniga nin ah manaa ninkii ku arki kara bush ya wallahi ku iri halaas rayaan way masir ta raba halaas ku dhaalay ga sheegale marka arkay ila kaliya foolaneysid oo kaliya ma tagaysid qaybsasho u baahan da meeshaas meeshaas u baahan da garab weyn gabdhas alaas garab istaago naagol bininkeeda loo taga loo loo xaliyo faanteen naaga halka nin isku wada dhijinaysi no deshun it is mine forever ila aakhiro he's not only you abay macan marka saaxiibada loo adeega suuqa markuu aado qofkas qamar ku daro isoo qardii thinkana qamar raagu diiday wallahi billahi atalla tu ifudaysa waraba welcome to qabilka qaybta ilma dhalooga ayda u dhiiba ya aniga ku iri qaybta nasashada alxamdulillah waxa leeyahay abuu macaan hal gool wano dhashay goolasha kala xabadaan ka dhali qaybta cuntada tu ya u dhiiba qaybta cuntada training focus laaga waxa sadan cuntada ana karaayo in gana dhalaayo ana walaacay waxaas macquul waaniyo waxaas la wada qaybsado ya quraanka waxa loogu sheegay qabtaa walaal dhan ninka faraayna u banee wogdino rayan been bedinada wallahi oo tala inay sabaniga yihiin ana attention key waa business ana attention key waa money it's not about nin okay hadaa oo wallahi كو مسيري أهاجر رونتا إذين شايو صامها مسيري أهاجر بفور انتا لي قرسن لكن مركي لي قرسدي بسم الله الرحمن الرحيم وحتى غير أكوا وحاسة تقين بسم الله حدي إجري اللي هيد إفري يير قبر لقو مركي ننك عرور شوكر 5 بليون دولار لسينا وحاسة وكل كل جي أسكو أقلال هاي ما أقلال هاي نو مور شير مفهمتي وكوالي ساكولا قبر كوالي كوالي الحاجي صاحب الله عبي قف قرد سودد قريبا كلا مركا صلوبة عبسداو نعمي نين مكاوة على العلة ناد أبو برسطي دو جاكا ديسي يا انت مريا انت يا إسو في ريويف كليتي وحو إسلي هاي بسم الله حبدا مسكح دي كاق شي فكيشنا أوباهنتا قبري روكونستا أوباهنتا انتا بأذي لغو اللوساس دا لغو فكرن أذي فكر يا relation with benefit kooda noolaada faanta la isku daneesto jacaylna waa jira qasab baaya ala isku daneesto xakawada qaybta ilmaha tu kala loo dhiibo yaa qaybta jacaylkan adiga qaabilsanow ina aan taas idin daa waxa ka cabsaa qamara la yiru gajiid agafta bayis are you sure about that oo soo qora abbasadad of course واحد بيك ديلا ما اهم بصمه